dawladdu hoosay magaalada barbaray ay bilowday dhir beeris waqtigan qaboobaha iyadoo sheegtay inay beeri doonaan dhir aad u tiro badan oo lagu talagalay xaafadaha kala duwan ee magaalada barbara waxa halkaas uu horeen hadal ka soo jeediyay agaasimiyaal ka tirsan waaxyaha kala duwan ee degmada isla markaana ka waramay hawlahan ay dawladdu hoosay barbara ay bilowday weynaha magaalada barbara oo runtii iyaguna naga garab wada sidii ay u beeri lahaayeen magaaladuna u cagaarnaan lahayd waxa maragma doonta runtii isbeddel weyn oo jawigii magaalada berbera lagu yaqaanay ah inuu dhacay muddadii beeritaanka la sameeyay dhir fara badan ay baxday climate-kiina isbeddel weyn oo ku dhacay ama cimiladii magaalada berbera sidii ahaan jirtay isbeddel weyn ku dhacay sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadnaqayna kuna faraxsanahay kuna faanayna runtii oo aanu dheernahay haddaan nahay degmada berbera dhalinyarada carbisan ee shaqaale weynaha dawladda hoose degmada berbera ah oo runtii dad mutacallimiin ah oo academic ah una faytay haddana degmadoodii inay beeraan oo ay dhir ku soo kordhiyaan waari may sida warha kaa hadho ayay qaateen aad iyo aad baan ugu faanaynaa inaanu ibafuro aanu bilowno sannadkii shanaad dhirberistii aanu ka wadnay magaalada berbera halkudhigaygu wuxuu ahaa magaalo nadiifa oo cagaaran inay magaalada berbera noqoto falilaahi alxamdu guulo badan baanu ka gaadhnay afartii sane ee hore aanu soo wadnay sanadkan qorshaha ama calaamada aanu dhiganay waxa weeye inaanu beerno muddo bil iyo badh gudahooda 4,300 oo geed oonu maalin kasta beerayno 101,060 geed maanta oo ay October 15 tahay ayay kow noo tahay shaqadii baan bartanka kaga jirnaa gebagabadiina waanu taaganahay waxa noo farxada dhammaantayo shaqadii aanu qorshaynay inay sidii noogu socoto maalintii koowaad maalmaha kale ee halina aanu rajaynayno ilaahayna ka baryayna inay seenaysi ka wanaagsan noogu sii dhammaato waxaan aad iyo aad mar walba ugu mahadnaqaynaa oo aanu runtii ku faraxsannahay shaqaalaha dhididkooda gelinaya intay xafiisyadii soo dhigeen shaqadii ay qaranka iyo degmadaba u hayeen shaqo kale oo degmadu ay nooga baahan tahay inaynu saaka gacanta ku hayno aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waxaa kalaan u mahadnaqaynaa dadweynaha berbera ee nala fahmay ama nala gartay fikirka maxamed cali xaaji axmed maxamed cali dheero oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee berbera isla markaana ka mid ah dhalinyarada degan xaafadan saaka laga bilaabay dhir beerista ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dhir beeristaasi isagoo soo dhaweeyey kuna bogaadiya dowladda hoose ee degmada berbera daaniga waxaa faan igu filan mahadnaqna igu filan maanta dawata gurigii horta igu soo gaadhay talabaad daanu golihii bilaabay baan ka mid ahaa dhirtan golihii labaad oo dee maanta dee maasha allah iyaguna weli gacanta ku hayaa runtii shaqaaleweynaha dowladda hoose degmada berbera waan u hambalyeynayaa waanan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay xaafadan batalaale inaan soo gaadhsiiseen adeegii dhir beerista ahaa runtii dawadayaasha magaalada anu ka mid ahay demico madan golihii hore waan ka gaboobay maan dhicin waan ka gaboobay waan idiin ducaynayna horta ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waanan dowladda hoose degmada berbera runtii waanu ku hambalyeynaynaa waxa weeyaan way ka duwan tahay dowladaha hoose dalka intiisa badan waa magaalo golaheeda iyo maamulkeeda fulintuba oo cimilo u gaara la tacaalayaan oo duruufo u gaara ay la tacaalayaan iyo xeeb haddana stiil dhir beerista ay wadaan halkan waa dariiqii biyo guura laga gelayay runtii waa halkay dhammaastu ka soo bilaabatay abqaalkeedu haddaa halkii ku afjaraysaan runtii oon idinka mahadnaqayna xogayaha fulinta dawladda hoose suhayb maxamed cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tirada ay dawladda hoose ay beeri doonto iyo weliba in habka ay u bilaabi doonaan dhir beerista waqtigan oo la gudagalay waqtiga qaboobaha isla markaana ay haboon tahay in dhir lagu beero magaalada berbera cimilada kulul ee aynu kala tacaalayno dadkeenna iyo degmadeenna oo iminkaba la harsado lana seexdo dhirtii aynu laba sano ka hor aynu beernay iyo kuwii aynu sannad ka hor sannadkan maalintan maalinteedii kuwii aynu beernay waa la harsadaa wallaahi waa la hoos harsadaa waa wax ilaahay loogu mahadnaqo waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa oo aan leeyahay waxaad ku darsataa buugga taariikhdaada wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada mudane shukri baandaro oo iyadu in badan nagu guwaabisay
sidii aanu magaalada u dhireyn lahayn isla markaana loo cagaarin lahaa loona looguna laguna dagaalami lahaa isbeddelka cimilada oo kuleylka xagaagii loo yareyn lahaa. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo shukri wasiir shukri ku indha qabowso 4300 oo kalena ku darso waanu sanadkan hirgelinayno biidnillaah haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan mudnaan leh mahadle ilaahay mahadiisa kadib shaqaale weynaha berbera oo dad akademig ah oo muxuu ahaaye dhalinyaro waxbaratay ah heelan midna aan lasoo qasbin yacni waxa weeyaan maalin walba subax walba 2 saac oo idaafiya ama ziyaado ka am weekin awriskoodii ku deeqay inay magaaladooda kulul ee cimilada kulul leh in ay beeraan. Waxaan kaloo mahad ugu soo jeedinayaa golihii hore deegaanka ee 23 xubnood ka koobnaa iyo golahan mudanayaasha golahan dambe ee 13 ka kooban oo iyagu qaarna ay berbilow u ahaayeen qaarna ay sii taaba geliyeen ilaa iyo iminkana siyaasadaasi ay berbera si toos uga hanqaaday. iyagana waan uga mahad celinayaa guushani waa guud ummad oo dhan ka dhaxaysa. Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa sanadadii u dambeeyay si xoog leh u beereysay goobaha faras magaalada iyo weliba dariiqyada kala duwan ee magaalada Berbera oo ay waqtigan qaarkood isbedeleen isla markaasina ay ku beereyeen dhir aad u qurux badan oo si weyn uga qayb qaatay bilicda magaalada iyo sidoo kale dhinaca harka iyo qabowga maadaama ay magaalada Berbera ay tahay magaalo xeebeed. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.